السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه. هذا اليوم رسيتها؟ الحمد لله ما شاء الله. هل كان اي جبتها؟ ما حكي قوتها. هل كان شغله اذا وهل كانك هي بالكور واحد برشاد هذا عبد القفار معلن اوري والحدن يكو سنجر مدسودون سنة اكو شقيني يحرف ده هرقان كا دوان ايو دمستي واح برشاد جامعة ده اساقو اوقاتي درجة ده كواد انكستو يران تيسي او جعلا واح برشاد هادارا دروفها كو قدامن نلوشو قويس كيسا ومسامحين سفر كيسي واح برشو ايو بلابي لبدي كون اساقا او رير له لنا تعالي ياه نلو الماميد كا قويس كيسا waxaana uu la ku faakacayay ka dhawaynta mid ka mid ah himilooyinkiisa. Abdul Qaffar hay nooga sheekeyo sida uu ku bilaawday geedigiisa waxbarasho oo ugu dambeyn u suuragelisay inuu ka soo muuqdo munaasabadiisii qalin jabinta ee jaamacadda Al-Imra. Marka ugu horeysa horta xilliga yaraantayd ahay oo maarta ay ku haboonayd macnaha waxbarashada qofka inuu la jaan qaado maarta waxbarashada gaab ayaa iga galay. oo maarta waxa uu maanan baranin laakiin waligi waxaan ahay qof macnaha ku haminaya in uu wax uu barto oo maarta bal cilmiga dunida maanta lagu maamulayo iyo maarta dhanka shata inaan wax ka fahmo xagga diiniyada iyo maarta xagga maadiba inaan wax ka fahmo runtii xagga diiniyada aad iyo aad ayaan macnaha aan ugu soo faa'iideystay waqti badan oo juhdi waan geliyay laakiin waxa iga dhinaa xagga maarta maadiga ayaa iga dhinaa oo fursada aanan u helin inaan maaragta aan markaan yaraay aan wax barto ama markaan dhexdhexaad ka ahay aan wax barto ayaan fursad u helin laakiin insha Allahu ta'ala kadib markii maarta dawladda dhexe ay maarta baabacday burbur badan ayaa la soo galay oo maarta dib badan ayaa la soo maray laakiin labada kun markay ahayd ayaa insha Allahu ta'ala ayaan maarta aan bilaabay aan dib u bilaabay wax barasho aan maarta awl baan ku haminayay inaan maarta aan bilaabo aan go'aansaday anigoo maarta reer leh oo maarta caruur leh inaan wax barto ayaan go'aansaday waxaanan maanta waxbarashada ka bilaabay private ka macnaha Al-Imra Institute ee Barajoon ayaan maanta waxbarashadeeda ayaan maanta ka bilaabay luqadda ayaan ku horeeyay xilliga hore luqaddi ayaan maanta laba sano ayaan wadayay after that luqaddi markii aan dhameeyay oo ka qalin jibiyay development ka qaatay markaa kadib haddana waxaan bilaabay dugsi hoose dhexe ee tabaarag ayaan bilaabay waan sii waday oo maanta ilaa dugsi sare ayaan wadayay dugsi sare ayaan ka qalin jibiyay markaa kadib haddana waxaan sii bilaabay fursadaydii oo maarta haddana iyadana oo maarta Chinese kid oo isii furan ayaan haddana hore u sii watay jaamacadda ayaan haddana maarta aan galay jaamacadda Al-Imra ayaan Al-Imra International University ayaan maarta bilaabay ilaa maarta haddana ugu dambeyntii aan maarta aan ka qalin jibiyay markay maarta taariikhdu way ahayd bisha 9aad 2000 iyo maarta 21aad bisha sagaalaad maalin ay ku aadan tahay 29 bisha sagaalaad ayaa maanta xafladii la dhigay meesha ayaana maanta ku qalin jabiyay waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala in meeshaas aan maanta ka helo degree koowaad inaan maanta qaadan doono in yar future hadii Ilaahay yiraahdo inkastoo dadka intiisa badan ay ceebsadaan in da'aad noocan oo kale ah ay ku fariistaan fasalada waxbarashada haddana kama ay sareebin safarkiisii waxbarasho lixdan iyo koob sano jirkan ayaa ku dhiiraday 20 sano ka hor inuu qalinka qaato isaga oo daruufo nololeed ay ku gidaaman yihiin balse geesta kale waxaa jira dhalinyaro ku jira da'aadda waxbarashada haystana fursado oo aanan maskaxdoodu wali ku hoggaaminin inay waxbartaan waqtigu waa lacag u baahan inaad maarayso xabiibo aadan waxaa muddo sanadaha ay daris la ahayd 62 sano jirkan maqaaxi ayay ku leedahay meel sidaas aan uga fogeyn goobta shaqo ee Cabdi Qafaar in badan aan daris aan maasha Allah tabaarakala subaxii markuu hurdada ka soo kaca wuxuu soo aadaa iskuulka salaad subax uu ka soo baxaa iskuulka soo aadaa markuu iskuulkiisa soo dhameysto wuxuu yimaadaa arqaankiisa ilmaha baris uga raadsadaa ilaa jaamacad heerkaas uu ka gaaray maasha Allah daris aan ahayn wax dhibaato ah maasha Allah iskala maan kulmin asagana waa nin shaqaysanaya maasha Allah awlaadiisan u shaqaysanaya waxbarashadiisan ku dadaalay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay wuu la garab galay maantana maasha Allah heerkiisa wuu gaaray intii ka dambaysa iyo annagana inaan gaarno waan jecelno raadina sidaas oo kale Cabdi Qafaar ayaa fariin cad u diray dadka isaga la midka ah taa oo ku aadan inay wax bartaan da' kasta oo ay ku jiraan waxaana uu rajo ka qabaa inuu helo shaqo ka wanaagsan tan haatan uu haysto inkastoo ilaa haatan uusan helin fursadaha shaqo ee uu naawilayo.
badan dadka aan aqoonta xiiseynin inay macnaha ay dhaliilaan macnaha aqoontayda waa laga yaabaa waa ina dhacaysa sababtoo ah inta badan dadka markay weynaadaan waxa weeye maarta iskuma taxlojiyaan inay wax bartaan oo maarta waxbarashada ay maarta muhiim ay siiyaan weliba ayagoo jaynis leh ama seena dhaqaale heli karo ayaa laga yaabaa inay maarta waxbarashada aysan ku dhiiranin ee maarta ay ka caajisaan dadka qaar soomaalida inta badan macnaha waxay yiraahdaan markii qofka xoogaa daa uu gaaro anigu carabkayda ayaa adkaaday macnaha waxba macnaha ma qaban karo waxna ma baran karo laakiin taasa waa mid laga fiican yahay cilmi in la siyaasado wax la barto da' kasta oo joogtida aad iyo aad ugu fiican tahay insha allahu tacaala horta rajada macnaha waa tii xagga ilaahay ay jirtaa laakiin anigu ahaan markii macnaha waxaan rajaynayaa inaan macnaha aan aqoonti aan joojinin haddii aan fursad aan helo ee masar aan diyaariyo markaa kadibna wixii ila gudboonoo markaasi ilaahay ii qadiro markaa kadib aan sameeyo haduu ilaahay yiraahdo zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta